now or never maanta in dibuqraadiyada Puntland ka hirgasho ama inaana dib dib uga hirgalin waxa aad la socoteen bariyaha kan xisbiyada waxa uu socday shirar weegii la hadda asbuucii dhamaaday ayay shirarkaas socdeen waxa laga wada hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladahan taagtaagan oo hareeyay doorashooyinka runtii shirkaasi waxa uu soo gabagabeeyay maalinta khamiista ahayd waxaana la isla qaatay in barnaamijka democratization-ka la socosiyo oo hadda muddo badan taagnaa oo runtii shaqooyin dalka iyo dadka muhiim u ah oo ay ka mid tahay diiwaangelintu waxaad ogtihiin in shicibka la diiwaangeliyo codayaasha la diiwaangeliyo qiimaha ay u leedahay Puntland maanta waxaad ogtihiin 400,000 dad ah ayaa isdiiwaangeliyey runtii saluug badan baa dadku ay ka muujiyeen inaanay dadka Puntland intaa kaliya in laga diiwaangeliyo aanay mudnayn oo doorasho lagu galo taasi waxay keentay in dood laga galo in diiwaangelin la sameeyo runtiina xisbiyada iyo BEC waa isku waafaqeen in diiwaangelinta la bilaabo oo diiwaangelinta bulshada maartay Puntland la diiwaangeliyo intii aan hore isu diiwaangelin diyaarna waa in isdiiwaangeliso diiwaangelinta naftigeedu waxay u baahan tahay wacyigelin in dadka lagu wacyigeliyo inay isdiiwaangeliyaaniin oo ay runtiina waa asad ay Puntland yeelanayso tan kaleeto waxa weeye waxaad la socotaan in ururada fikirka kaliya ay ku kala duwanaayeen wuxuu ahaa moodelka doorashada oo baa lagu kala duwanaayey dimuqraadiyadu inay socoto laguma kala duwanin runtii in dimuqraadiyadu socoto oo ay hore u socoto Puntland iyo Soomaaliba horumar bay u tahay waxaana anigu aaminsanahay oo haddana hadda magaca gaar ahaanteeda uu iraado waxay yiraahdaan no or never maanta in dimuqraadiyadu Puntland ka hirgasho ama inaana dib dib uga hirgalin waxaan leeyahay marka dadka mucaarad iyo mu'ayad ba qof kasta wuxuu ku leeyahay war dimuqraadiyadu waan rabnaa marka inaynu insha Allah dimuqraadiyadii aynu hore u sii wadno wixii afkaar lagu kala duwan yahay dhexdeeda lagu saxo insha Allah biinillaahi kariim ayaan rajaynaynaa waana diyaar baan u nahay wixii saxitaan u baahan ama afkaar lagu kala duwan yahay in dhexdeeda lagu saxo laakiin ay dimuqraadiyadu ay sida maanta meeshay soo gaartay aanay halka ku dhimanay ay inoo dhameystiranto ayaan rajaynayaa taas baan insha Allah xisbiyadu ay isku waafaqeen in dimuqraadiyada la socosiyo fikir lagu kala duwanaana maaha wixii cabashaa oo jira insha Allah dhexdeedan ku saxnaa hadii Ilaahay waraali ka noqdo maanta halkan kulankeenan waxaan saxaafadda ugu yeernay shirkii guddiga doorashooyinka Puntland iyo xisbiga siyaasadda Puntland ay wada lahaayeen oo maanta ay ku balansanaayeen go'aankii ka soo baxay iyo outcome-kii ka soo baxay inaan la wadaagno bulshada reer Puntland go'aankaas wuxuu yahay sida aad la socotaanba guud ahaan waxa loo madalan yahay ama shaqada guddiga laga sugayaa ay tahay qabashada doorashooyinkii madaxtooyada iyo golaha wakiilada dowladda Puntland oo horey aynu ku soo qabsoomeen doorashadii golayaasha deegaanka degmooyinkii haddana aynu u madlanahay doorashadii golaha wakiilada iyo madaxtooyada oo dhowaan aanu soo saarnay ka guddi ahaan jadwalkii doorashada oo ku muddeysan shaqooyinka la qabanayo ilaa maalinta doorashada doorashada ka hor sida jadwalka ka muuqata ama aad ka aragteen waxaa jira shaqooyin muhiim ah oo ay ugu horeysa shaqada wacyigelintu oo ay ku xigto shaqadii diiwaangelinta si ay fursad u helaan muwaadiniinta reer Puntland oo aan fursad u helinin diiwaangelintii hore si ay u codeeyaan ama ay u xaqiijiyaan xaqooda muwaadinimo ee ah inay doortaan madaxdooda mustaqbalka intaa kadib waxaanu halkan maanta u joognaa oo shirkeenna ka soo baxday inaan ku dhawaaqno bilaabidda shaqadii wacyigelinta oo maanta oo laga bilaabo wixii ka dambeeya uu guddiga iyo xisbiyada siyaasadda oo iskaashan doona iyo hay-adaha baahwadaagta la'ah ee ka shaqayn jira arrimaha wacyigelinta aanu halka kaga dhawaaqnay si rasmi ah annaga oo wada jira inaynoo bilaabanayso shaqadii wacyigelinta arrinta labaad waxa weeye inaanu muddeyno oo ku dhawaaqno taariikhda ay bilaabanayso oo la bilaabayo furista ama dib u furista diiwaangelinta codbixiyeyaasha waxaanu isla garanay 16-ka bisha Diseembar ama bisha 12-aad ee soo socotay inuu ku soo aadan oo 12 bari kadib inoo bilaaban doonta inay noqoto maalinta aynu dah furayno
ama ay noo bilaabanayso dib u furista waxa la yiraahdo diiwaangelintii. Waxaan rabnaa halkan inaannu bulshada kala socodsiino ama fariin dhammaystiran aan u gudbino in loo diyaargaroobo shaqooyinkaas aanu ku dhawaaqnay oo si wada jira aanu halkan uga dhawaaqayno, loo diyaargaroobo cid kasta oo aan awal fursad u helinin in ay u diyaargarowdo sidii ay fursaddaas uga faa'iidaysan lahayd. Oo maalinta 16 bisha December ay noo bilaabanayso furitaanka diiwaangelintii codbixiyaha. Qof kasta oo aan fursad u helinin oo reer Puntland oo muwaadin ah oo sharcigu xaq u siinayo inuu noqdo codbixiye, waxaan rabnaa fariintayada maanta halkan inay gaadho in ay xilligaas noo bilaabmayso shaqadaas. Waxaan kaloo rabnaa bulshada qaybaheeda kala duwan, golayaasha dowladda iyo hay-adaha baawadaagtaaba in guddiga lagala shaqeeyo sidii hawshiisa uu u gudan lahaa hadday tahay arrinta wacyigelinta iyo haddii ay tahay arrinta diiwaangelinta. Intaa markaan ka soo tago, waxaan rabaa fariintayda ama codkayga iyo kelmaddayda inaan ku darsado laga soo bilaabo 7-kii bishii 9-aad ama September ilaa maanta aan joogno, shaqooyin badan oo shaqooyinkiisii ah ayuu guddigu hayay. Shaqooyinkaas waxaa ugu horeeya diyaarinta qabyo-qoraalkii shuruucdii aynu ku geli lahayn doorashada, oo ay ugu horeyso sharciga diiwaangelinta oo ay ku xigto sharcigii doorashada. Sharciga diiwaangelintu horey buu u jiray, laakiin caqabadihii ka soo noqday dhinaca shaqada iyadoo aan ka ambaqaadayno ayaanu waxaanu samaynay meelihii u baahnaa wax ka beddelka inaanu u gudbino golayaasha dowladda si shaqadu si habsami ay ugu socoto. Sharciga doorashada horey uma uu jirin golaha wakiilada hadday tahay hadday madaxtooyada tahay. Waxaa inoo jiray oo guddigii hore ee ku meel gaarka mandate-kiisu ahaa doorashada golayaasha deegaanka inay qabtaan, maadaama marka sharcigii qabashada ama nidaaminayay doorashada golaha wakiilada iyo madaxtooyada uusan jirinin. Waxaa lagama maarmaana ama shaqooyinka muhiimka ee guddiga u yaalla ay ahaayeen inay bilaabaan qabyo-qoraalkii shuruucda lagu nidaaminayo labadaas doorasho. Waxaa kaloo ku xigay oo guddiga u qabsoomay la tashigii uu la sameynayay hay-adaha bahwadaagta la'a oo runtii kala shaqeyn jiray guddiga ama heshiis is-afgarad uu ka jiray iyo iskaashi inay kala shaqeeyaan arrimaha wacyigelinta bulshada. Waxaa sidoo kale uu guddigu soo saaray oo shaqo muhiima ahayd timeline-kii ama jadwalkii doorashada oo guddigu hore u baahiyey, oo runtii dadweynaha iyo xisbiyada iyo guud ahaanba si officially guddigu ugu baahiyey warbaahintiisa gaarka ah. Marka iyadoo maanta aan ka ambaqaadayna dhammaan shaqooyinka la qabtay, ayaanu halkan waxaan u joognaa si wada jira xisbiyada siyaasadda iyo guddiga doorashooyinku inay ugu dhawaaqaan si rasmiya shaqada inta dhiman oo ah activities-kii loogu baxayay gobollada kala duwan ee Puntland, inaanu halka kaga dhawaaqno in si wada jira dadka reer Puntland aan u ogeysiino ay ugu diyaar garoobaan shaqadii inay bilaabanayso. Waxaan rabnaa inaanu ka saarno shakiga ah xisbiyadii ayaa fikrada kala qaba, xisbiyadii ayaan diyaar u ahayn doorashadii inay qabsoonto, ama guddigii doorashadu shaqadiisi sibu uga gaabinaya. Waxaan rabnaa maanta halkaa inay ku soo afjaranto, dadkuna ay u diyaar garoobaan sidii la isaga kaashan lahaa in la xaqiijiyo himiladaas aynu soo bilownay oo golihii deegaanka inoo qabsoontay inaynu inta ka dhiman aynu dhammaystirno. Aad iyo aad baad u mahadsan.